wah wah waxba ka dhacay waa hoblada reer Djibouti farxaan xidig iyo kaltoon bacdo waxay fantasiyo ka dhigayaan Dubai iyo Djibouti maalmaha ciidda isbuuca ku xiga munaasabada ugu horeysa waxay ka dhigayaan Dubai ayagoo u sii gudbi doona dalkooda hooyo Djibouti si ay halkaas damaashadyo kale uga sameeyaan haka baaqan habeenkooda hadii aad u baahan tahay macluumaad ku saabsan munaasabada ka dhici doonta Dubai waxaad kala xiriirtaa Haboon Deeqa Cabdi Majid iyo Sharmaarka Cali oo telefoonadooda aad shaashada ka arkayso